سعيد يوسف دعالي او كم ذا سلطامين تا جمهورية سومالي لان ايا وحا او بين يي وار بين ابور اها او ساقا لغا شيغي لغونا باهي براها بلشدا سيدو كلي وحا او كتعسي يي لما شدا يخسارها كسو غاري لبدا دينا اي دقالك كسو عدا لاس عانو وحون او باقاي هشيس نباداد اي ان لبدا دينا هشيس اي حالوارا لغا غارو دقالك هالكاسي كسو عنا يا أني هو سلطان سعيد يوسف دعالي وحنا عاو شركة شرائد قبطي إن هذا بين أبورة أو ليقى بين أبوري أو ميديها لصور لغاي أو كتيرا ميديها أو صور كي كان لدول لغاي انت هذا اللي قرأي أي صور كي كان لدول لغاي أرنتا ساو حيوك الفتين عن ستو صوغا هدلو إن وحن شوغا مقالة برعو وان صوغا لي قلبتا وان كصوغا لي باريغا إن وحن لكل مي ميديها iyo telefoonada badan oo igu soo dhacaya iyo miidiyaha uu yaalo sawirkaygi iyo hadal aan anigu oran oo aad iyo aad u qadhaadh oo hadal waayeel ahayn oo hadal suldaan ahayn oo hadal waqtigan maanta Soomaaliland la joogo qof mas'uul ah uu ku hadlo aan ahayn waan u jawaabayo saaxiibkay awowgay garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale waxaan leeyahay hadalkaas waa hadal beena oo aan sariir raato lanahay een waxa kale oo aan doonayaa inaan ku daro waxa aan ka aaminsanahay dagaalka ka socda gobolka Sool siiba magaalada Laascaanood ee maalintii saddexaad maanta maraya waxaan ka aaminsanahay aniga oo markii hore tacsiyeeynaa dadkii ku dhintay saddexda maalmood oo aan leeyahay dhinac kastaba ha noqdeena Ilaahay waxaan uga baryayaa een inuu dambigooda dhaafo kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabar xaq darro uga dhigo oo ka kiciyo waxaan ka xumahay dagaalka ka soconaya ee ka dhacaya dadkaygii iyo dalkaygii dadka ku dhintay kuwa ku dhaawacmay kuwa ku qaxay hantida burburtay dadka baay ee halka ka dhacaya iyo hooga ka dhacaya aad iyo aad iyo aad buu ii taabtay waana ka xumahay waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalada dawladda Soomaaliland iyo shicibka dagaalamaya waxaan jeclahay in la joojiyo oo dagaalka halka uu joogo lagu joojiyo wixii khilaaf ah ee laga wada hadlayna wada hadal iyo isfarfariisi lagu dhameeyo dagaalkaasu waxaan marka hore ahay waayeelkii Soomaaliland marka xigana si khaas ah buu ii quseeyaado wuxuu ka dhacayaa goboladaydii iyo dadkayga ka dhacaya waxaan leeyahay dadka meel kasta ay joogaan ee miidiya ku jira ee propaganda iyo dacaayada ka wada ee dagaalka xoojinaya ee kuwa aniga iga been abuuray oo kale ka mid ah Ilaahayna